shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay jawaab celin ama cadayn ku saabsan halka ay ka taagan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee dowladda Puntland waxbarashada Puntland xiriirka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego cadayn. Cadayntaas waxaa horudhac u ah horumarinta waxbarashada dalka, waxay lafdhabar u tahay dhismaha qaranka, waxayna tahay mid ka madax bannaan qabyaaladeyn iyo siyaasadeyn. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay laga soo bilaabo 2003 ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020 oo noo qorshaysan inaanu qaadno, iyada oo la kaashanaysay dhammaan danayaasha waxbarashada ee muddada dheer. Waxay wasaaraddu ka heshay waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad ay ku horumarisay tayada, hufnaanta, kalsoonida iyo sugnaanta imtixaanaadka Puntland. Puntland waxay awood u yeelatay inay imtixaanka dejiso, waxay awood u yeelatay inay iyadu saxdo, qaado, kormeerto. Wasaaradda waxbarashadu waxay bixinaysay shahaadada dugsiyada dhexe iyo sare oo buuxiyay shuruudihii loo baahnaa. Markaas kadib waxaa wasaaraddu ay heshiis la gashay wasaaradda dowladda federaalka ah ee waxbarashada sannadkii 2015 bishiisii 12-aad si dalku uu u yeesho shahaado qaran oo midaysan, lagana bixiyo magaalo madaxda dowladda dowladda Puntland ee Garoowe. Heshiisyadaas waa kuwo aanu halka ku hayno oo cad, oo aan saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaali aan u soo bandhigayno. Marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada Puntland waxay fududeeyeen in la helo deeqo waxbarasho oo lagu bixiyo habka kala sarreynta natiijada imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda Puntland. Waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka waxay heshiis ku yihiin geeddi-socodka iyo dib-u-dhiska hannaanka federaaliga ah ee waxbarashada dalka, iyada oo uu saldhig u yahay dastuurka ku meelgaarka ah ee dowladda federaalka iyo kan Puntland. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada laga wada hadlay laguna heshiiyey imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii 7-aad sannadkii 2015 iyo heshiis kale oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah oo isna taariikhdu suhaad ama ku muddaysnaad bishii 7-aad 2017. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka. Waxaa ka mid ahaa in laga wada tashado sidii loo horumarin lahaa imtixaanka guud ahaan Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiska laga gaaray ee sannadaha faraha badan ee kala duwan lagu soo dhaqmiyey waxaa ka mid ahaa qodobka shahaadada. In la isku waafaqo bixinta shahaadada waa arrin muhiim ah si ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u helaan caddaynta aqoontooda. Waana mid arday kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu helo shahaadadiisa gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu joogo oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
هذا والله هذا وسارة دوله وسارة دوحة برشلة دولة بنتلان يتفضلكو وحيكون شيئا يدور الله تحرى عيف شيء سيدي أي كلا صحيح دان يعني هراء الصور شغله بيش الله بيطبنا عشان يطبن كيدي بيش الله بيطبنا لابد يكون عشان يطبن كي يبيش يتضباب لابد يكون يتضبي يطبن كي وحيكجه شيئا أهل كشهادة قرب الله صلاة الله كو وحال كمدة ها قرب الله لجوه شيئا إيش هذا دولة فضلنا كصومالي الله قبل حيو حفيز كامتحانات كا ee wasaaradda waxbarashada ee magaalada dawladda Puntland ee garow qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxana ah meel ka bilaabmaysa meelna ku dhamaanaysa qodobka kale ee kamid ah waxyaabaha lagu heshiyay waxa kamid ah in saxiixyada iyo shaambadaha shahaadadu u baahan tahay la geeyo حفيز كامتحانات كوزارده وحبرشة الدولة البنتلان. وح كم ذا ها وحيا به دارات كا اللجوه الشيء بشي تضباط لبدي يكون يتضبي طبعاً كي وإسلخ السيء شهادوين كا. إن لوب هني هاي شهادة مدايسن أرض والبا أرض ما يستوى وحبرشة الدكسية الصراء وكهلي كرا حرون تدحى وحبرشة دولة جوبلت كأوتشوجو ومركا لجها اللي دولة البنتلان مقال ما رحديس جروه. qodobada kale ee lagu heshiyay waxa kamid ah in dawladda federaalku ay aqoonsato shahaadada dawladda Puntland waxa kale oo ku jirtay in la horumariyo shahaado midaysan gaar ahaan nimada oo ah maada ka maqan South Central Somalia waxa kale oo ka maqan cilmiga bulshada cilmiga beeraha iyo cilmiga ganacsiga iyo maadooyin kale oo badan si loo buuxiyo marka waxa ay ahayd heshiis in arinta iyada ahna هذه اللي صار دافي وصار ده وحبر الشدة الدولة الفدرال كي الدولة بنتلان وحاي عندها غها وحبر الشدة اللي جهها العالم. لبده وصار ده ده حيكون هالشيء رادين تهلي تانك يا قايمين تدقها وحبر الشدة مجا أمد الصومالي لبوه له إن لبوه معمول عدالة يهفنان. إن هالشيء إسكاس أكو تاريخ حسنا بشي تضاد لبده يكون يتضاد يتبان كي وحاو وقرنا أما قرب بدي سكمة ده حاو قرب بدي صاص على. waxa heshiis lagu ahaa in si wada jir ah la isaga kaashado raadinta fursadaha deeqaha waxbarasho waxa kale ku jiray in deeqaha waxbarasho lagu saleeyo tirada ardayda gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkaas lagu jiro waxa kamid ah in deeqaha waxbarasho ee Puntland ay gaarka u hesho ay wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay taageerto aqoonsatana waxa kamid ah in ardayda Puntland loo fududeeyo si ay u heli lahaayeen fursadaha waxbarasho ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed oo ku taala Muqdisho isla markaana la furo furuuc kamid ah jaamacadaas oo laga furo Puntland gunaadkii iyo gabagabadii sida ku cad dastuurka dawladda federaalka qodobkiisa 14 waxa dawladda federaalka ay siinaysaa oo kaliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda difaaca qaranka jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta afartaas oo qodob oo kaliya ayay si gaar ah ugu takrifali kartaa ama ay u maamuli kartaa dawladda federaalka ee Soomaaliya wixii ka soo haray intaas waa qodob laga wada hadli karo qodobada arrimaha bulshada dhamaantood waxa iska leh dawladaha ka tirsan dawladaha federaalka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale dastuurka Puntland qodobkiisa 4 farqadii saddexaad waxay qeexaysaa in la dhameystiro dastuurka federaalka ah oo Puntland wax ka ansixiyay oo Puntland ay wax ka ansixisay
kadibna afti dadweyne lagu meel mariyo Puntland waxay lahaanaysaa awoodda dowlad madax bannaan inta dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya oo dhammaystirmayo afti dowlad afti dadweynana loo qaadi doono staadraadii dowladda Puntland waxay ku talinaysaa in si dab ah loo ilaaliyo dhaqangelinta dastuurka iyo heshiisyadii hore loo wada galay si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed qodobada iyo heshiisyada aan soo sheegnay iyaga oo faahfaahsan dhammaantood waxaa laga heli karaa wasaaradaha waxbarashada ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah waxaanuna la wadaagi doonaa dhammaan warbaahinta dalka iyo ilaha kala duwan ee dadka iyo bulshadu ay wax ka akhristaan waxaan rajaynaynaa shacabka Puntland warwarkii galay iyo wareerkii ay u geysatay hadalkii kasoo yeelay wasiirka dowladda federaalka ee waxbarashada oo runtii u muuqday mid mas'uuliyad darro ah u muuqday oo ka dhigay Puntland dal ka gaar ah Soomaaliya arintaasi inay tahay arin leh tixgelinteeda isla markaasna dowladda federaalka ah madaxdeeda waxaan faraynaa inay arintaas wax ka qabtaan halka kan waxaan ku haynaa heshiisyadii 2015 la galay bishii 12-aad ee ku saabsanaa bixinta shahaadada dowladda Puntland oo ay saxiixday wasiiradii waxbarashada ee xilligaas dowladda federaalka ay joogtay waxa kale oo aanu halkan ku haynaa heshiiskii la galay oo la saxiixay bishii Luulyo 2017-kii oo ay saxiixeen wasiirkii waxbarashada ee dowladda federaalka xilligaas oo ah xilliga dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii wasiirkiisii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo heshiisyada inta ugu badan saxiixay iyo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee xilligaas joogay dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf heshiisyadaasi waa heshiisyo dhammaystiran kuwan kuwa ka horreeyey oo la galay sanadihii 2014-2019 ee dowladihii ka horreeyay dowladda federaalka ee hadda jirta xilliga ay ku meel gaarka ahayd dhammaantood waanu haynaa shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan wasaaradooda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxaanu u cadaynay inay jireen heshiisyo fara badan oo dowladda Puntland waxbarashada iyo ta federaalku ay hore u galeen heshiisyadaas dhammaantood waxaa cad wasiirka waxbarashada idaha ee tacliinta federaalka in aanu ama ogeyn ama uu iska indhatirayo ama uu burburinayo oo uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan waxaan leenahay heshiisyadii hore loo galay.